waxaa la baabinayay waa hooyooyinka, waa kuwa waa hooyooyinka, beertu waa beertayadii. Anagu haddaanu dhallinyaradii nahay dub gacanta lanoo hayn maayo. Militariga dee waanu ku leenahay, ciidamada militariga waanu ku leenahay. Anigaygaa kula hadlayaba militariga, anigaygaa hadlaya askari militariga baan jiidan jooga, waan ka soo bixi dee haddii dumarka iyaga hooyooyinka iyo aabayaasha la kalifo, dee waan ka soo baxaya oo cagaf la gelinayo oo maanta gurigooda la baabiyo. Waa kaa cagaf baa la geliyay, cagaf baa la geliyay, wataa la arkayo. Waanu ka soo bixi inaan salebaan gaajo. Waa kabtan ciidanka militariga, waa kabtan ciidanka militariga. Ma hooyooyinka iyo maatadu wax xoog sheeganaya, loo xoog sheegan maayo, loona xoog sheegan maayo. Waa kuwa caaqladeeda waa na maqlayaan, gacanteedana nama haynayaan. Waanu gacanteedaanu kaga shaqaynayna. Caawa aroorta, aroorta hadduu bara saabka iyo jananka ciidanka qaranka nuctaani uu gacan ka qaban waayo, gacanta hadduu ka saari waayo, uu inaan salebaan gaajiyo askarta militariga meesha ku jirta uu ka saari waayo, annaguna qoryahayga waanu qaadana, waanu iska celinayna, waanu iska celinayna. Taas waa ballan. Caawa haddii laga saarana oo meeshaa nabad laga dhaliyana, dee nabadda waanu qaadanayna. Haddii kaloo laga saari waayo miya, dee nabaddan qoryahayga nabadda ku xaasilinayna annaguna. Ciidanka qaranku muxuu istaa dareeska inuu dadka maatada iyo agoomaha dhacadda ugu talagelin. Wuxuu ugu talagalay inuu cadow ka soo duula ku celiyo, ma aha inuu dumarka iyo maatada iyo beeraha ku soo jeesto. Beeraha iyo dumarka iyo maatada wasaaradda daakhiliga iyo arrimaha gudaha ku shaqale, ma aha in shaal lagu difaaco. Haddii shaal lagu difaacayo beer, anaa shaal ku difaacaya aniga. Amba lagu boobayo inaan salebaan gaajo. Beeray leeyihin, dhul bay leeyihin, toodaan u dhici dee, ma nin baa ninka shaal weyn. Tanna waa lagu dhimanaya, anaa ku dhimanaya aniga. Soo askari militariya maaha, laascaanood baan ka soo dagaalamay, meelo baan ka soo dagaalamay. Tanna waa nagu dhimanaya annagaa la beerteeda wataa. Kaas waa adeerkay, kani waa suldaankay gacantu, kani waa caaqilkaygii gacantuu saahaya. Afrataka jacay joog buu leeyahy, waa joogi maayaanu.